وفتو هجامين ايه وسيرس كدولها وسارة قرشين تبلان ايه قاعد كمدا حيلة مانضا قراها وكيلاد ايه بلان ايه كونا لقاعتا وحقارتكا وقاشا ايه اضياشا قبالكا عين كولان كان ايه وحا قوبتشوها قدوميها قبالكا مايركا تليها عينان كبوديسكا وقورنا لكا وحا كاعد لقاعد كمدا اضياشي صدقا هذا لكا وحسيوكا لدنبيي قدوميها قبالكا مايركا ايه قاعد كمدا حيلة مانضا بلان وقدمين هذا لكا وحا صاحري وسير دولها وسارة قرشين تبلان مدى عصوب ان راك يعني وهو اول قلعين عنه وحنا يا الله اول قلعه الله والقلب dowlad baayno dhalatay dowladdu dumarka dhalatay wiilka waa loo walqalaya loo walqalo aqliga iyaga iyo hantida iyada iyo jirmiga iyaga iyo xoogga iyaga iyo maskaxda iyada intaba waa ku bixinayna ha waa la shaqeynayna waa ku bixinayna waa iskarab taageynaa idinkana waa idinka mahadcelinayna amniga waa anagii ku wareejinay waxa uu horeeyaa waa amniga ciidanka ha shaqeeyo oday odayaashu yay ku gaban nin shaqayn waayay oo wax gaban waayay yuu odhan in cid baan ka shaqayn waayay ha shaqeeyeen dembiilaha ha qabteen maxaabiista ha xidhxidheen hawshooda ha qabsadeen annaguna waanu ku barbartaagana ciidamada booliska ee la soo tababaray inoo yimid waa soo dhaweynaynaa awalba ciidankii booliska magaalada ahaayeen maantana waa kasii xag jiraan oo tababar soo qaatay oo shaqadii loo gimiday ee loo magacaabay oo dhammaystiranhaya wey waa soo dhaweynaynaa kadayaal ahaan waa la shaqaynaynaa horumarka loo baahnaa amniga waa soo dhaweynaynaa waana taageerayna mandate kana wasiinayna waana la shaqeynayna waxaanu codsanaynaa booliisku inuu taya yeeshaanu codsanaynaa waxa weeyaan murqooda inay muujiyaan baanu codsanaynaa intaasaan booliska faraya booliska waa la shaqeynaynaa waana isbarbar taageynaa waxaan kale oo leeyahay halkani waxa weeyaan dalkani waa Puntland ee Soomaaliland maaha soo hadalka la soo hadal qaadaya Soomaaliland xaqiiqeyn dadka dib ugu yahay Soomaaliland dib waxaan lahayn ugu hayso dadku waa Puntland dadku waa Puntland waxa laala waxa horumar socdaa Puntland baa wada inaan nala soo dhaweeyaan ciidamada booliska aad baan idinka mahadcelinayaa hadal badan ima furna sababtoo ah hadalkii waa la dhameeyay waxaan ku hadlaa waa inaan dabada ka siira dowladnimada buu hadal ka shaqeyso qaybtii Puntland ku xulnayd boqolkiiba 80 waa soo dhameystirtay waa dibantiin uqaashiinu magbayna wareersay maalin walba 500 oo halaad iyo 1000 halaad oo wareersay magbayna wareersay waxaan doonaa inaan ka qayb qaadano arrimaha amniga iyo kala shaqeynta ciidamada booliska iyo isku xulka booliska iyo dadweynaha maanta waxaan idinka baahanahay inaad nasiisaan mandate-kii booliskaas ku shaqeyn lahaa hadalku aad waxaan u baahanahay inaad galab istaagtaan uqaasha gobolka ciidamada amniga dulaha marka markaanu daraaseeyeen waxaanu aragnay waxaas inaysan u cuntameen hadaan amniga laga isqeyn baahida ugu weyn ee aqabteen waxa ahayd amniga waan la soconaa uqaas waxa ahayd booliska gobolka hadii cid la soo xirayo hadii cid la kala ciirinayo heer waxa gaadheen rag qaarkood inay ku dhintaan kala ciirinta beelaha annaga marka waxaanu ilaahay annagoo la kaashanaynaa iyo dawladda waxaanu isku raacnay in hadafyada dawladda ah dhistaanka ciidamada aanu qayb ka noqon gobol ahaan ciidamada booliska ee dorad aanu keenay runtii niman dhalinyara oo muddo 6 bilood ah tababar soo qaadanayay oo qabiilka laga soo gubay oo isla weynidii laga soo gubay oo iyaga la isku tolay sida duntii runtii cidda ay wajahaan waxbay ka qaban karaan keliya maanta uun waxa weeyaan inaad sheegtaan caddaysaan ciddii dhib ku ah deegaanka inay soo qabtaan oo tallaabo ka qaadaan oo aan la arag odayaal ama bulsho ka soo horjeeda kaasa horta oo la socotaan anigu waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda qorsheynta qaranka ilaa ay dawladda maxamed sheehad mashaariicda dawladda Puntland ilaa taxamar xafiiskeena soo martaa waxa
waxaan ballan qaadnay markaan imaaneynay inaan wax badan ka qabanno xagga mashaariicda. Waa ogtii iskuulaa la dhisay, waxaa la sameeyey ceel baa la qoday, MCA la sameeyey, waa aragteen waxa gobollada markii wax loo diraya buuha looga horeysa in loo soo diro oxygenk, waa la soconaa baryaha inay dhibaato jirto. Marka dowladdu waxay hagratay ma jirto, laakiin waxaa meesha ku Najaa Maxamuud Salaad, telefishka caalamiga CBA magaalada Buuhol. Hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.